barnaamijka caweyska iyo cawke ee caawana waxaan idinku hayaa Saynab Cigaayo. Ciga Maxamed. Ku dhalatay? Cadan. Ku indhaqaaday? Cadan. Ku gurguuratay? Cadan. Ku socod baratay? Cadan. Ku kacaantay? Cadan. Ku barbaartay? Cadan. Ku kortay? Cadan. Ku waxbaratay? Cadan. Ka soo wareegtay? Cadan. U soo wareegtay? Berbera. Ku baratay ayaar Soomaaliga? Berbera. Ku sii baratay ayaar Soomaaliga? Berbera. Ka soo ruqaansatay? Berbera. Ka soo raacday? Gaari. U soo amba baxday? Xamar. Sii martay? Wadada Sheekh. Gaadhay? Tag dheer Burco. Ka sii gudubtay? Sool Lascaano. U sii gudubtay? Garowe. Sii martay? Galkacyo. Sii dhex martay haddana? Duusmareeb. Barqa gaadhay? Beledweyne. Ku yara nasatay? Jawaar. U sii dhaaftay? Balcad. Lagu baadhay? Halkii aad ogeyde gaariyada sida caqiibada lagu kala kontaroolkii dee kaga degtay suuqii xoolaha ee Muqdisho. Naqdisho war dhiglay warta daabka laga helay. Ku biirtay fanaaniin kooxdii waa beri. Ku bilowday maasha allah. U sii gudubtay heesaa. Ka dhigtay riwaayado ka mid ahaayeen qabrigii jacaylka. Ku sugnaatay xamar? Xamar. Imise sannadood? Haya ilaa dee shan iyo labaatan. Ugu dhacay? Dagaalku. Ka soo qaxday? Muqdisho. U soo qaxday? Hargeysa. Ka soo hayaantay? Hargeysa. U soo hayaantay? Qurbaha. Soo gaadhay? London. Ku ballameen? Awke. Ugu tagtay? Universal. Kaga qaaday? Waraysi. Ku bilaabay? Ayaa heseena ugu jawaabtay salaamu calaykum yaa cawkayow aawadarkiisa hunu iskula soo booday aw salaanta